ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland ayaa hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigay guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ugu horeyn oo goobta guddidani lagu shaacinayay waxaa ka hadlay Mustafa Siciid Dembeel guddoomiyaha Soonsaf waa guddi laga soo xulay kariimkii ummadda intii annaga deeg ogaanteedu ay ahayd waa guddi ay ka dhex muuqdaan madaxweyne ku xigeenadeennii hore Cabdiraxmaan Cali Faarax Axmed Yuusuf Yaasiin Salaadiintii waxgaradkii madax dhaqameedkii sharci yaqaanadii waa guddi aanu isleenahay maanta meesha ay galaan waa guddi aan looga baqayn inay hadalka dhinac istaagaan garyada hadalkeeda badaa guddida maanta halkan aanu ku soo bandhigayna waa guddi arrimaha khilaafaadka Ilaahay bay naguma keeneen marka khilaaf yimaado waa gacan madax bannaan oo khilaafaadka soo geli doonta ka shaqayn doonta wax ka odhan doonta kala hagaajin doonta intii Ilaahay ka garansiiyo waxaanu markaa ka codsanaynaa daneeyayaasha arrimaha siyaasadda oo xisbiyadu ay ka wakan yihiin in guddida ay la shaqeeyaan guddida maanta la cumaamaday oo isugu jiray siyaasiyiin salaadiin abwaano aqoonyahano oo qaar ka midii u hadleen waxay bulshada ugu baaqeen in loo soo duceeyo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo xilka isaga ee nooga saaray idinkuna aad noogu ducaysaan waxaa la yidhi guddida khilaafaadka waa suuradda wakhriyey aad wakhriyey maxuu ahaa sheekhu waa ammaanada la isa saarayo ee mas-uuliyadda ah ee bini-aadamku dusha iskaga fidanayo ilaahay aan ugu asturo waxaan leeyahay qolada iminka joogta ee madaxweynaha maxamed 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 silaayale ee xukuumaddiisana ee xisbulxaakimkiisana inay mas-uuliyadda saarada cid walba ka badan tahay wayna ogaadaan tan waxaa filayaan oo loogu yeeray inaanu dadka heshiisiino si soo dhaweyno ilaahayna wuxuu yidhi kani qofka taa sameeya ujeedadiisu ay tahay in ilaahay raalli ka noqdo ibtiqaa mardaatiillah xusbigii udub waxaa la doortay 2003-gii madaxweynaha waxay ka dhammayd eedkii waqtigii haddaan qaban lahayn doorashada lahayn doorashada waan fuuli lahayn waxaan u sheegayaa xisbiyada waqtigeed kordhisa adunba ka go adunba ka dhigisa wuxuu ku dhimis waxa xaqiiq waa tan waa jaribaad aan soo jarin weeyo waa jaribaad aan soo jarin loo dhaba marka insha Allah waxaan noqon doonaa anaga waxaan la soo xulay waa dhijiyojinta hore weeyo adey waxa inaadaan laakiin dee bulsho way tooy dambaysaa ragay loo yeernaayay oo la degelayay alamku wuxuu nagu majeeranayaa intaasoo doorasho oo qurux badan baa Soomaaliland ka dhacday sidee ugu dhacday iyadoon dayro dayro hirdin oo dhibaato ka dhicin ayay ka dhacday maxaa keenay waxa keenay xisbi iyo ummad iyo madax dooni ay isku duubnaayeen ayaa taa keentay maxamed kaahin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye milga maxamed cilmi guddoomiye ku-xigeenka shanaad ee xisbiga wadani yuusuf ibraahim jaama xogayaha guud ee xisbiga uxi oo hadalka iskaga dabeeyey waxay si isku mida u soo dhaweeyeen guddida maanta la shaaciyey kulmiyeennahay guddidan iminka la soo saaray inay ka mid noqonayso arrimaha doorashooyinka aynu doonayno inaynu ku taabagelino ama aynu kor ugu qaadno hannaanka doorashooyinkeenna iyo geeddi socodka dimuqraadiyadeenna aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan mulxan ku dhahdaaye kalsoonida iyada u siinaynaa anigoo ku hadlaya afka xisbiga wadani waan soo dhaweynayaa laakiin milka meesha ku jira waxa weeyaan fiintubaalay waxay ka sii cidaa roob bay noon doono guddida maanta la magacaabayo talaba waxay horodha u tahay bay ka sii qaylinaysaa khilaaf soo socda oo ah doorasho inagu soo foolle Soomaaliland 26 sannadood bay jirtaa 26 sannadoodna waxaynu ku soo caanamaalnay doorasho dhacda iyadoon khilaaf iman iyadoon dagaal iman farxad weyn bay noo tahay inaan nagu martiqaataan halkan
حفلته وناكسن هي موضوع وناكسن اللي لقاها ضيوف كوسا أصلا دور شريكة كونفليكتية كذا شاء أما خلافات كذا شاء وباركين يبدل ونسول ويليا آدن حاج علي قدوميها محكمة سراء سومالي لان أو قدبين تيقوب تاسيكا اللي وحاو شاقاي قدقا ساعة علي إلى مقطع قدقا استعمال ليكي لعما ودير وحايلة ذي أود عدا عي كتف سطح مكان مادام قدقا عيدين قدقا عي أوراد البشاد سعرين أودو ذي يتيو عرقودا أما كورف قدو قدو نوحو كوحالي إسنانيا أودا إليهن أوراد البشاد شلو قدن بيسي مواطنين رين سومال لانا سيدا مانتا صحافة فرن لين كوندو كوال كيسي ايا واحد ديوان قليونو يكينا المحكمة الدستوري قا دعوت كو سابسا قوباها ديوان قليت عود كودي لسكو حاجة شلو قدن بيسي محكمة الدستوري قوي كرسي فكريسي وانو درسي لا واحد ويقنا ود مولي هاي دستور كمحوكا ورنيا هاي لا هاي لا تشلي لا وانو يقنا لك وانو كرسي فكري بدري كوسار محمود تلفيشك عالمي جاي ستار هرجيسا